bismillaahi raxmaan raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal halkani waa redio kulmiya ku soo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwada ugu waaweyn gudoomiyaha aqalka sare oo madaxweyne farmaajo ku eedeeyay in si ku talagal ah uu ugu xadgudbay dastuurka dalka madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland oo la sheegay inay diidan yihiin ka qaybgalka shirka dhuusamareeb xilli maanta madaxweyne farmaajo uu la kulmay madaxweynayaasha ku sugan magaalada dhuusamareeb dowladda soomaaliya oo sheegtay inay gacanta lagu dhigay beer al-shabaab ay ku beeri jireen xashiishka loona soo iibgeyn jiray magaalada muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka somalilan oo soo jeediyey in somalilan ay aqoonsato israa'iil dadka ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan oo ka cabanaya in lagu soo leexiyey biyaha webiga madaxda hirshabeelle oo lagu eedeeyey in iyaga keliya isku mashquuleen ayna dayaceen waajibaadkii loo igmaday faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha weerar al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada buur dhuuba ee gobolka gedo diyaaradaha israa'iil oo weerar ku qaaday xarumaha ku yaalla marinka qasa ee dhulka falastiin iyo qaramada midoobay oo sheegtay in dad badan uu soo ritay xanuunka corona maalin qura adduunka oo dhan warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale duhur wanaagsan waa axad 16-ka bisha 8-aad sannada 2020-ka warka kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo amaali yuusuf iyo burhaan diini faarax ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran aynu ku bilownay guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ku eedeeyey inuu si ku talagala ugu xadgudbay dastuurka dalka u yaalla wariyaheenna axmed saciid axmed ayaa warkanna inoo faahfaahinaya guddoonka aqalka sare ee soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka dalka maadaama madaxweynaha soomaaliya shalay fadhiga golaha shacabka uu ka sheegay in wixii ka soo baxay wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono golaha shacabka taasi oo guddoonku uu ka soo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi oo ka hadlaya kulan ay maanta ku yeesheen golahaasi xaruntooda waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka dalka maadaama uu sheegay in golaha shacabka uu matalo dowlad goboleedyada dalka taas oo ka hor imaanaysa sida uu sheegay dastuurka dalka oo si cad u qeexaya in matalaadda dowlad goboleedyadu ay leeyihiin aqalka sare baarlamaanadooduna ay soo doortaan madaxweynuhu miyuu sal ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacab madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex eedood oo kale ah heedda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacab heedda fulinta iyo heedda kasoo ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa heedood markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban laba golaha shacabka iyo aqalka sare ee hal aqal keliya uma jeedinayo gabagab waxaan leeyahay sharciga cid ka sarraysa ma jirto sharcigu isagaa u sarreeya qofkii gafana uu qabanayo waxaan leeyahay dadka yaa hor iman kara hadal deeqo odhan kara kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahay
isagoo shalay ka hadlayay madaxweynaha farmaajo golaha shacabka hortooda waxa uu sheegay in wax kasta oo ka soo baxa shirka dhuusa mareebba uu iyaga dib ugu celin doono maadaama uu yiri ay matalaan shacabka soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada waxaan mar kale idiin caddaynayaa bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda soomaaliyeed ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada wuxuu wakiil u yahay shacabka soomaaliyeed go'aanka gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo waa sida ay tahay waa sida caalamku ku shaqeeyo waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataa muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf culus oo u dhexeeyay guddoonka aqalka sare ee soomaaliya madaxtooyada iyo guddoonka golaha shacabka waxaana mar kasta guddoonka aqalka sare uu ku eedeynayay inay si ku talagal ah ay dastuurka dalka ugu tumanayaan madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo isna ka hadlayay kaalinta aqalka sare ee sharciyada ay meel mariyaan golahaasi waxa uu sheegay in markii horeba iyada oo laga duulayo in laga hortago khilaaf dhex mara labada baarlamaan loo fuliyay arrintaasi balse aanay jirin qodob dastuuri ah oo ku waajibinaya in sharci kasta oo ay meel mariyaan golaha aqalka sare la horgeeyo axmed siciid axmed aad buu u mahadsan yahay madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland ayaa la sheegay inay diidan yihiin ka qaybgalka shirka dhuuse mareeb xilli maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu la kulmay madaxweyneyaasha ku sugan magaaladaasi maxamed cabdiweli tooxo oo k n n uga soo warrama dhuuse mareeb ayaa warkan soo diray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug waxauu kulan kula qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed mana jirto cido kulankooda ku helinaysay madaxdan ayaa waxay ka arrinsadeen caqabadaha hortaagna qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka dhuuse mareeb oo weli laysku diidan yahay inuu furmo ha yeeshee kulanka inta uu socday ayaa waxaa laysla soo hadal qaaday in shirka dhuuse mareeba ka furmaya looga hadlo ajenda cusub maadaama shirarkii hore looga hadlay qodobo kala duwan madaxweyneyaasha maamulada jubbaland iyo puntland ayaa waxay gebi ahaanba diidan yihiin inay yimaadaan magaalada dhuuse mareeb si ay uga qayb galaan shirka dhuuse mareeb iyagoona ku maqana dalka dibaddiisa beesha caalamka ayaa dadaal aana kala joogsi lahayna ku bixinaysa sidii a u qabsoomi lahaa shirka dhuuse mareeb loo dhan yahay waxaana haatan madaxweynaha puntland loo qabtay in ilaa maalinta khamiista ah laga helo jawaabta ugu dambaysa ee shirka dhuuse mareeb sidoo kale warar soo baxaya ayaa haatan sheegaya in madaxweynaha jubbaland uu soo diri doono ku-xigeenkiisa maxamuud sayid hase ahaatee weli waxaa taagana diidmada beesha caalamka ee qorshaha madaxweyne axmed madoobe maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiya xildhibaan maxamed diiriya nacnac oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka somalilan ayaa soo jeediyay in xukuumadda somalilan ay aqoonsato israa'iil si israa'iil iyana ay u aqoonsato gooni ugoosadka ama gooni istaagga somalilan xildhibaankan oo ka hadlayay magaalada hargeysa waxa uu sheegay in israa'iil ay necab tahay cidda faragashata arrimaha diimaha hase haatee iyagu aysan diintooda faragashan doonin isla markaana u arkaan danta somalilan in israa'iil la aqoonsado si ayagana loo aqoonsado dowladda israa'iil inaan haddayn somalilan nahay aynu ictiraafno ilaah waa ka wacabtay oo ictiraafay innaka isku diinna manihin kale ilaah baa yidhi ilaku diin kulli diin marka waxaan leenay si aynoo ictiraafaan iyakuna waa dowladda horeysa soomaaliya ictiraaftay aynu ictiraafna haddayn nahay somalilan israa'iil iyakuna waynu ictiraaf doonaa taasaa maanta in la socda yahuuddu waa yahuud ilaah baa inakuna islaam baa inahay islaamka ku waaweynaa ictiraafay imaaraadka ictiraafay sacuudigaa ictiraafay marka inaku waxa weeyaan waxay u geysan mayno iyakuna waxba inoo geysan maayaan laakiin inay dowlad jirta oo israa'iil la yidhaaho oo israa'iilna inay jirto ayaan leenahay ayaanu ictiraafsannahay iyakuna insha allah biidnillahi kariim inaan dowlad soomaalilan nahay inay qiraan baan doonay inay soomaaliya baan nahay soomaaliya berigii aan 1960 dowladdii horeysay inay ictiraaftaba imaaraadka ictiraafay sacuudiga ictiraafay waxa weeyaan inagaga imanayso yahuudduna dadka yahuudnimadooda faragelayabay ayay wuxuuyihin laakiin inaku faragelin mayno ti ilaahay baanu lakum diinakum wali diin iyakuna diintay haysteen inaku taninaasna marka waxay naga soo gaadhay ma jir
codkaas aad maqlaysaan waa xildhibaan maxamed diiriye nacnac xildhibaanka loo yaqaano oo somaliland xildhibaanadooda ka tirsan si aad maqlayseen soo jeedinaya xukuumadda somaliland ay israel aqoonsato si iyagana loo aqoonsado. dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta lagu dhigay beer al-shabaab ay ku beeri jireen xashiishka taasoo loo soo iibgeyn jiray magaalada muqdisho. farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa kumaandooska loo yaqaana ee danab ayaa waxay saaki howlgal ka sameeyeen degmada kuntuwaare ee gobolka shabeellada hoose oo dhowaan laga saaray kooxda al-shabaab. inta ay howlgalka ku jireen ciidamada dowladda ayaa waxay gacanta ku dhigeen beer weyn oo kooxda al-shabaab ku beeri jireen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka sida ay sheegtay dowladda soomaaliya. sidoo kale qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay in maandooriyahaasi ay kooxda u soo dhoofin jireen magaalada muqdisho. degmada kuntuwaare ee gobolka shabeellada hoose ayaa jimcihii ayna soo dhaafnay waxaa la wareegay ciidamada dowladda waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda al-shabaab sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. sidoo kale degmada kuntuwaare ayaa waxay ka mid ahayd meelaha ay al-shabaab ugu xoogganaayeen gobolka shabeellada hoose balse gacantooda laga saaray. magaalada ay hadda ku sugan yihiin kooxda al-shabaab ee gobolka shabeellada hoose ugu weyn ayaa ah degmada sablaal ee gobolkaasi waxaana soo weeliyay tuulooyin fara badan oo ay kooxda joogaan balse gobolka intiisa badan ayaa gacanta kooxda ka baxay. iminkana hiiraan dadka ku nool tuulooyin hoostaga magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa ka cabanaya in lagu soo leexiyey biyaha wabiga shabeelle. wariyaheena cismaan aadan carays ayaa warkan nooga soo diray beledweyne. qaar ka mid a bulshada ku dhaqan tuulooyinka quraacley bacaadlow cadiley doonka iyo bardaaley iyo waruube ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay ku hayaan guddiga fatahaadda biyaha wabiga shabeelle ee ku aadan caratuur fara badan la dhigay tuulooyinka qaar ay markaasi biyaha haatan ay noqdeen kuwa lagu soo jeeyey tuulooyinka ay degan yihiin dadka danyarta ee u badan beeralayda. waa kuwan qaar ka mid a odayaasha tuulooyinka ee u warramay warbaahinta kulmiyay xafiiskeeda magaalada beledweyne. waxaan ka cabanaynaa biyaha webiga shabeelle oo aad noolagu soo jihay guddiga fatahaadda ayadoo aanan lala tashanin dadna biyihii laga soo leexay dadka masaakiinta oon jidad ay ku guurasa lahayn xoolahoodana uu iska yar yahay in lagu soo jihay biyaha. marka waxaan ka codsanaynaa guddiga in uu hadalkeenna uu aad u tixgeliyo biyaha nagula soo jihayey oo laga soo xiray xaggaas iyo maxaan ku yidhahdaa waqooyiga oo annaga nagula soo jihay tuulooyinka hadda kuu sheegay quracley iyo cadiley iyo abashaabi iyo doonka iyo warhuube in nagala joojiyaan codsanaynaa biyahaas nagul soo deeyey. haddii aan nagala joojinin maata fara badanaa dhammaanayso oo 8 tuuli iyo intii ka badan marka waxaan ku codsanaynaa in biyahaas nagala joojiyo oo guddiga fatahaadda uu noo u hoggaansamo maxaan ku dhahda warkeenna. waxaan ku codsanaynaa haddiis alla kuu diidin nimanka oo biyaha guddiga ka ahoo wato in haddiis alla kuu diidin biyahaas kusoo nagula soo jihay oo la soo xiray unuka anaa nagala xirin anaa nagula dayn ma rabna biyahaas biryaan doonaynin berigaan doonaynin ha nagala celiyo meesha maatayaal badanaa ku go'a waxay noqonaysaa meel dhaay ahoy balanboolada ku dhalayso biryaan jeclaan berigaan jeclaan haddiis alla kuu diidin ha nagala dhaafa biyahaasi. cabashadan ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey sarakacad u ballaaran laga dareemayo webiga shabeelle. guddiga ayaa haatan waxay ku howla yihiin inay caratuur fara badan ay dhigaan hareeraha webiga shabeelle taasoo caqabad xoog leh ay kaga imaanayso dadka degan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada beledweyne ee u badan dadka beeralayda ah. cismaan aadan carays, warbaahinta KNN beledweyne. weli wararka hirshabeelle ayaan ku guda jirnaaye. madaxda hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in iyaga keliya ay isku mashquulsan yihiin ayna dayaceen waajibaadkii loo egmaday. bashiir cali daahir oo jawhar uga soo warrama KNN ayaa warkan soo diray. xilli haatan uu soo banbaxay mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle kaasoo ay shaacisay guddoomiyihii ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ana ku simaha guddoomiyaha canab axmed ciise ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle arrinkaasi ka hadleen. xildhibaan sharmaarki xasan gane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa sheegay in haatan ay jirto caqabado aad u fara badan oo kulamadii baarlamaanka lagu hor istaagayay taasoo ay ka dambeeyeen guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dowlad goboleedka hirshabeelle. waa kulan haddii uu jiro ay wax ku sii sinto waxaan ku dhihi lahayn wixii waad ku sintay ee bal ku sii wareeji cidda lagu sii wareejiyanayana iyaduna waa khayr mas-uul kalo anigu waxaan ogaa guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo inta mooshin laga keenay uu muqdisho ku cararay xildhibaanadiina horey u kaxaystay hadduu yimaado mooshinkiisa waaba qaadaynaabo gacantaag weli ma baabicinin soo ma garan qofka marka mooshin laga keenana waxa waa baarkiman yahay
dal yarada oo xadirada muxuu aha sharciiga kursiga baarlamaanka inuu soo fariisto uu gudoomiyo ma qabo ilaa codka kalsoonida uu mar labaad baarlamaanka ka helo gudoomiyaha arab ciisana waxa leenahay waa mahadsantahay joogogaad waa ka soo baxday laakiin aniga joogo uma baahnin shaqaan u baahanahay shaqadii aad noogu yeertay aniga iyo xilliban sharmarka ah iyo xillibanada joor joogo maalintii aadna ballamaysay inaan soo xaadirno diyaaran u nahay arbacada ajamdihii ku soo dar aanu shirka ku soo fariisan lahayn soo ma garan xillibanadana waxaa leeyahay xillibanada kursiga iyo kunka kun lagu siiyo wasiirada iyo kun baarlamaan lagu siiyo dalxiiska la aaday de xildhibaanada kursiga iyo kunka iyo kursiga qaatay de kaartadeena ka weyn ha say ku soo noqon lahaayeen baa ka weyn soo ma garan de dadweynaha joornaa waa eeb shinee ma ahan inay u daawadaan xildhibaanadii waa baxeen waa yimaadeen waa soo galeen de maxay qabanayeen warkaan ka soo yeeray xildhibaan sharma arki xasan ganey ayaa wuxuu imaanayaa xilli sacadihii la soo dhaafay ay warar kala duwan ay ka soo kala baxeen kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise iyo guddoomiyaha baarlamaanka kaasoo ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka ay ugu yeertay Canab Axmed Ciise kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka inay isugu yimaadaan magaalada Jowhar kulamadii si loo ambaqaado taasina oo ka hor yimid guddoomiyaha baarlamaanka oo haatan mooshinka laga wado Bashiir Cali Daare Radio kulmiye Jowhar faafahna dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoog ay ku leeyihiin degmada Buurdhoobo oo ka tirsan gobolka Gedowka Furta Soomaaliya wariyaha Cali Cilmi Salaatay noo faafahay warkan dagaal culus oo socday in ka badan 2 saac ayaa xalay waxa uu degmada Buurdhoobo ee gobolka Gedo ku dhaxmay ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay buundada degmada oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya waxa uuna bilaawday kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisinka ciidamada dhinacyada dagaalamaya ayaa isku adeegsaday hub culus waxaana la ogeyn hadii uu jiro qasaaraha soo kala gaaray maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan goobta joogin cid ka madax bannaan gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Buurdhoobo ayaa sheegay in ay ka warayeen weerarka Buurdhoobo ay ku qaadeen Al-Shabaab ciidamadana ay iska caabiyeen sida uu sheegay kooxaha dagaalka ee UGUS waxay soo weerareen buundada Buurdhoobo magaalada dhanka bari bay ka soo weerareen buundada oo qaybta ay magaalada dhinaca kale u tahay sidoo kale buundada Buurdhoobo afarta dhinac oo waxaa ka jiro beero aseedooyina beero ay soo dhex galeen ciidamada xoogga dalkana informationkooda iyo habka ay ku soo socdaan intaba waa weyn diyaar baan u ahayn waana iska celinay waana iska caabinay wax ilaahay abuurtay oo ciidanka iyaga iyo buundadii gaaray midna ma jiraan alxamdulilaah ayagana waa jabeen waa kooxo garanaysa argagax iyo ka samaysan iyo isku day mooyaane tabar uma jirto waxaa saaki degan degmada Buurdhoobo waxaana jooga ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo markii horeba ku sugnaa sidaan oo kale ayaa xiliyaha habeen ah dhowr jeer waxay Al-Shabaab weerareen fariisimaha ciidamada dawladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo dhinaca kale qarax inta badan laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay ka dhacay xaafada Faanoole gaar ahaan waaxda Imbatooriyada qaraxan ayaa lagu xiray guri dabaq ah oo ka koobnaa 2 biyaano oo lahaa ganacsade caan ka ah deegaanada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdullaahi Koore mana jirto wax qasaare nafeed ah ee uu geystay qaraxaas waxaase uu burburiyay qaybo ka mid ah guriga sida ay wararka sheegayaan xilliga uu qaraxa ka dhacay guriga ayaa waxa uu ahaa mid cidla ah mana jirto muddooyinkii dambe cid ku nooleed wararka ayaa intaa ku daraya in ganacsadahan uu maalmo ka hor ka biyadiiday lacag canshuur ah oo ay ka dalbadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab iyo ganacsadaha gurigiisa la weeraray intaba waa maasan tahay halka warkaasi dhigaysteel kala socotaana waa shabakada wararka keenan magaalada Muqdisho hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO magaceeda loo soo gaabiyay ayaa sheegtay dadka ugu badnaa ee ku dhaca xanuunka corona maalin qura muddo bil ah laga diiwaan geliyay adduunka oo dhan WHO waxay sheegtay in muddo 24 saac gudahood adduunka laga diiwaan geliyay 294 kun oo kiis
warbixintan waxay sheegaysaa in dadkan badankoodu ay joogaan shanta dal ee hadda dadka ugu badan ee xanuunka corona haya ay joogaan oo kala ah Mareykanka, Brazil, Kuuriyada Koonfureed iyo Hindiya. Dalka Kuuriyada Koonfureed shan bilood ee la soo dhaafay dad badan ayaa uu ku dhacay xanuunkan sida corona waa xanuunka corona sida qaramada midoobay ay sheegtay adduunka hadda dadka uu xanuunkan hayo waxay ka badan yihiin 22 milyan oo qof waxana u geeriyooday 770,000 qof ugu dambeyntiina diyaaradaha dagaalka ee yahuudda ayaa weerar qasaare geystay waxay ku qaadeen marinka qasa ee dhulka falastiin war militariga israel ka soo baxay ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda ay bartilmaameysteen saldhigyo uu leeyahay ururka xamaas oo qasa ku yaala waxaana ay jawaab u ahaayeen gantaalo xalay ku dhacay dhulka yahuuddu xoogga ku deegaameysatay wararku waxay sidoo kale sheegayaan in gantaalo xalay ay ku dhaceen dhowr magaalo oo yahuuddu xoog ku haysato sidoo kale walxo qarxa oo lagu xiray buufino waaweyn ayaa lagu weeraray magaalooyinka dadka israaliyiinta degan yihiin dhinaca kale waxaa soo baxay ama waxaa jira iskahorimaad kooban oo ciidamada israel iyo kuwa xamaas ku dhex maray marinka qaza xuduudda ku taalla inkasta oo wax khasaare nafeeda oo ka dhashay aan la soo warin burhaan aad baad u mahadsantahay guud ahaan warkii oo aad kala socoteen radio kulmiye aniga iyo burhaan aan idinla socodsiinaynay axmed siciidna uu soo saaray waa naga intaa maanta